madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayo safiirka dalka Mareykanka uu qaabilsan dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya ambassador Donald Yamamoto kulanka madaxweynuhu la yeeshay wafdiga uu hoggaaminayay safiirka Mareykanka uu qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa lagaga wada hadlay arrimo dooro oo salka ku haya xiriirka dalalka Mareykanka iyo Soomaaliland iyo sidoo kale iskaashiga dhinacyada kala duwan leh ee labada dalka dhexeeya arrimaha sida gaarka ah kulanka diirada loogu saaray ayaa waxa ugu waaweynaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland si Mareykanku u maal gashan lahaayeen ugana faa'iideysan lahaayeen horumarka ay ku tallaabsatay Soomaaliland xaaladda gobolka amaanka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda ka hana qaaday Soomaaliland safiirka waxa socdaalkiisa ku weheelinayay madaxa xafiiska ganacsiga iyo sidoo kale dhaqaalaha ee safaaradda Mareykanka Master Sheela iyo sidoo kale madaxa hay'adda USAID dhinaca kale madaxweynaha waxa kulankan ku weheelinayay wasiirada wasaaradda dibadda iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga Professor Yasin Haaji Maxamuud Xiir Faraton iyo horumarinta maaliyadda Saad Cali Shire waxaana kulankaasi ku soo dhamaaday isafgarad u dhaxeeya labada dhinac.